kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada ay naga daawataa ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qodobada aan barnaamijka idinkugu haya islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah xooga s c oo tobabar u soo xiray ciidankii ugu badnaa ooay qorsheenayaan inay ka horgeeyaan taliska somalilan ee muuse biixi uu hogaamiyo iyo xukuumada hargeysa oo ka jawaabaysa dhowla tuska ay soo bandhigeen c c haddaba waasida xaalada magaalada laascaanood maxaa ka soconayaa duleedkeeda xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha allah hubkana cidiisa culculus sida hoobiyaha iyo madaafiicda wax burburiya oo saacadihii lasoo dhaafae la gaarsiiyey magaalada laascaanood iyo puntland oo taageero xooggan u muujisay beesha dhulbahante wararka kale waxaa ka mid ah dagaalkii ugu qaraaraa oo ay wajaheen ciidanka hubanta ah oo ka dhacay deegaanka budbud ee gobolka galgaduud iyo taliyaha ciidanka xoogga yuusuf odaba oo ku biiray dagaalkaas kadib markii shabaab ay soo qaadeen weerar aan caadi ahayn iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo sameeyey magacaabis la yaab leh iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay magacaabistaasi qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna haddii allaha uu dila raali laga helo fadlan iugu soo biiro asxaabteenna kamid noqo daawada subskribeta hanaa la dhaafin gambeelkana faro si aada u noqotid qofka ugu horreeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino dhammaantiin waa mahadsantihiin si shaeg garaya barnaamijka si wararka ay asxaab badan u gaaraan aada yo aada aada u mahadsantihiin ayna ku bilowno wararka ka imaanaya magaalada laasxaanood ee xarunta gobolkaasi sol ayaa sheegaya in xogaga s c ay tababar usoo xireen ciidankii ugu badnaa oo qorshanaya inay ku biiraan dagaalka ka soconaya magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaan gobolkaasi sool ciidankaan oo gaaraya boqolaal ayaa waxaa tobabar loogu soo xiray si qeybo ka mid ah daafaha magaalada laas canood halkaasi oo dhowrkii ee toddobaad ee lasoo dhaafay tobabar kooban ay ku qaadanayeen s c ayaa fahamsan inuu sii daba dheeraan karo dagaalka u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale somalilan waxa ayna go-aansatay inay tababarro usoo xiraan hadba inta ay karaan oo kamid ah xoogaga s c iyo sidoo kale guud ahaan beelaha dega gobolada s c somalilan arrintan uma wanaagsana maadaama culeyska uu kusii badanayo ama kusii badanayo islamarkaana ay haatan marayso s c in ay tababaro usoo xirto n boqolaal ka mid noqonaya amaba kusoo biiraya dagaalka iyo halganka adag ee ka soconaya magaalada laascaanood s s c ayaa ka go-an inay ciidamo fara badan oo lixaad le ey ka horgeyso taliska muusi biixi ee somalilan si markaas xaalka uusan u noqonin mid sahlan ama si fudud aan s c looga faramaroojin markale gacan ku-haynta magaalada laascanood oo ay dhibaato xooggan u mareen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay maadaama dad muhiim ah ay halkaasi kaga dhinteen kuwo kale ay ku dhaawacmeen kuwo kaleetana gacanta looga dhigay oo maxabiis ahaan loo qabtay xaaladda laas canood ayaa waxaay tahay mid degan inkasta oo laga dareemayo dhdhaqaaqi xoog leh oo ka soconayo gudaha iyo sidoo kale bannaanka magaalada oo ay kala wadaan dhinacyada isku hayo halkaasi geesta kaleeto hub daawada aada u culculus sida hoobiyaha iyo madaafiicda wax burburiya ayaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafe la gaarsiiyey magaalada laasxaanood xoogaga acc ayaa soo bandhigay saacadihii u dambeeyey madaafiicda culculus iyaga oo rakibaya islamarkaana sheegaya inay ku burburin doonaan saldhiga weyn ee go-ja cade ee ku yaala duleedka magaalada laasxaanood halkaas oo fariisimo weyn u ah somalilan madaafiicdan ayaa sida la fahamsan yahay waxaa markaasi ay ka yimaadeen dhankaasi iyo puntland waxa ayna puntland haatan taageero xooggan u muujineysaa beesha dhulbahante oo somalilan ay ishayaan puntland waxay si hoose iyo si koraba u taageereysaa bulshada e, e, reerlaas caanood ee ay kusoo duleen somalilan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi axmed karaash oo beeshaasi ka dhashay ayaana arrinkaasi isagu u xil saaran oo dhanka puntland marka la fiiriya ah somalilan ayaa dhowr mar oo kala duwan waxa ay eedeymo culis u jeedineysay maamulka puntland iyadoo oo ku eedeysa in dagaalka ay qeyb ka yihiin halka puntland iyadoo y iska fogeysay somalilan waxa ay n bayaankoodii ugu dambeeyey ku sheegeen in ciidankooda ay ka saarayaan gobolkaasi sool haddii ay puntland ciidankeeda iyadana kala baxdo magaalada laascaanood waxay uh, aaminsanyihiin somalilan in puntland ay ciidamo markaasi fara badan oo katirsan maamulkooda ay dagaalkasoo galeen inkasta oo aysan jirin ciidamo muuqdo oo puntland a hadana waxaa jira ciidamo ka tirsanaa puntland kuwaas oo soo gashtay shaarka qabiilka islamarkaana soo dhigay kii buntland iyagu qeyb ka noqonaya dagaalka halkaasi ka, halka, si, ka soconaya soomaaliya marka la fiiriyo guud ahaan xaalada iyo sidoo kale kiiska ugu weyn waxa uu yahay arinta laascanood halka ay ku dambeyn doonto sida jawiga uu noqon doono somalilan waxaa la gudboon iyo guud ahaanba waxa dirada u saaran bulshada soomaaliyeed arinka laascanood bisha barakeysan ee ramadaan intii lagu guda jiray dagaalo waa ay ka dhaceen balse dadku waxay welwel badan ka muujinayaan haddii laga baxo bishan barakeysan oo markaasi suurtagal ay tahay in maantaba ay ku eg tahay in dagaalo kharaar ay halkaasi dib uga bilaaban karaan arinkaasi oo markaasi ku abuuri karta bulshada gobolkaas iyo sidoo kale mida nabada jecelba xaalad aanan wanagsannmuuse biixi cabdi hogaamiyaha maamulka somalilan ayaa tan iyo alay si walba u baadigoobayey in uu qadka taleefonka ku helo garaadada beesha dhulbaahantay si gaar a garaad jaamac garaad cali oo uu waqhti badan geliyey si uu u heli lahaa balse garaadka ayaa gebi ahaanba iska diiday in wax wada hadal ah uu la sameeyo xubnahan uu ka mid yahay muuse biixi cabdi muuse biixi ayaa xalay waxauu si toosa qadka taleefonka fiidkii hore ugala hadlay siciid cabdulaahi deni hogaamiyaha dowlad goboleedka puntland muuse biixi ayaa siciid cabdulaahi deni ku calaacalay waxa uuna u sheegay siciid deni in uu go'aansaday in ciidamadiisa uukala baxo gudaha saldhiga goojacade waxauuna ka dalbaday in siciid deni uuqaado tilaabo uu kusoo badbaadinaociidamada kusugan kuna godoonsan gudaha saldhiga goojacade balse ogaamiyaha dowla goboleedka puntland siciid deni ayaa sicad ugu sheegay in isagu uusan wax saameyna kulahayn guud ahaanba tilaabooyinka kala duwan ee kasocda gudaha deegaanada sc saciid deni waxa uu sheegay in ay tageen gudaha deegaanadaasi dad beel ahaan u abaabulan islamarkaana uusan isagu waxba ka qaban karin balse tilaabada keliya uu qaadi karo ay tahay inuu si toosa uga dhaadhiciyo dhinacyadan in ciidamadan ay ogolaadaan inay aaga goojacade ka baxaan hogaamiyahadwla goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni oo xaaladdu ay ku adag tahay ayaa isna waxa uu si cad u sheegay in uusan xitaa u soo jeedin in uu qeyb ka noqdo dagaalka ka socda dhankaas iyo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool balse hogaamiyaha somalilan muuse biixi oo ay kala fogaadeen ismaaciil cumar geelle horeyna uga fogaaday madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa u arkaa in tilaabada keliya ee hadda uu ku badbaadi karo ay tahay in gebiy ahaamba ciidamadiisa uu la baxo hogaamiyaha somalilan ayaana siciiddani mar kale ku celiyey in ciidamadiisu ay ka dirirayaan gudaha magaalada laasxanood ee xarunta gobolka sool waauu sidoo kale sheegay cidda sida weyn utaageertay beeshadulbahanteilamarkaana ay geed ka geli wayntybmjeeteen wna kadalbaday inuu qaato tilaabo uu ku badbaadinay ciidamada maadama uuseegay in pun ym ayisu baanyiin oo mid walba maalintiisa loo baahankaro bals id cabdulahi deni ayaa mar kale si cad ugu sheegay in arintaas waxba uusan ka qaban karin hogaamiyaha somalilan muuse biixi ayaa ku celiyey in loo baahan yahay inuu arintaas wax ka qabto muuse biixi cabdi ayaana ku dooday in ciidamada siciid cabdulaahi deni ee dowlad goboleedka puntland ay yihiin kuwa sida tooskaa uga qeyb qaadanaya dagaalka ka socda gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka soo wna kadabaday inuu qaato tilaabo oo arrimahaas wax kaga qabanayo hogaamiyaha somalilan ayaana waxa uu siciid cabdulaahi deni si weyn uga dalbaday in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo wax walba oo la xiriira hanaanka uu doonayo inuu kaga shaqeeyo xaaladda nabadaynta muuse biixi ayaa siciid cabdulaahi deni u sheegay inuu diyaaru yahay wax walba oo nabad lagu dhalin karo waxa uu sidoo kale sheegay inuusan marnabo filayn in dagaalku uu sii socdo balse

hogaamiyaha dowlad goboleedka puntland ayaana waxauu sheegay in cidamada sa wabaka aban karindodee kadib iyo sidoo kale muuse bii o ku calaacalay nika lagu magacaabo siciid deni ayaa waa sababtay in siciid cabdulahi deni hogaamiyaha punla sicad ugu seego in kliya uqaban karo in uirriyo ama la iririyo odayaaa dhaaka iyo garaadada beeadubaate sigaaa waagu sheegay garaad jaamac garaad cali inuu la iriirinayo islamarkaana u isaga kala hadlo wawalba oodeganada c la iriira muuse biixi oo aan jeclaysan ayaase aqbalay inuu hoos tago garaadada islamarkaana lala xiriiriyo xubno ka tirsan madaxtooyada somalilan ayuu siciidani xalayba durba u xilsaaray in ay soo xiriiriyaan garaad jaamac garaad cali islamarkaana lala hadsiiyo ninka lagu magacaabo muuse biii cabdi xubnahan madaxtooyada ayaa waxaay si toosa ula xiriireen garaad jaamac garad cali waxayna usheegeen inayihiin xubno katirsan madaxtooyada punland waaisku seegeen waxayihiin iyo halka ay uga howlan yihiin madaxtooyada ama shaqooyinka ay ka qabtaan waxauu si toose garaadku u gartay qaar kamida oo kasoo jeeda beesha dhulbahante waxayna u sheegeen inay doonayaan inay la hadalsiiyaan muuse biixi cabdi hogaamiyaha maamulka somalilan balse garaad jaamac garaad cali ayaa arintaas ganafka kudhuftay sheegayna inuusan wax wadahadala la yeelan doonin waxaa xubnahan isku dayeen inay garaadka ka dhaadhiciyaan in ninkan ciidamadiisa ula baxayo uuna diyaar u yahay inuu la hadlo islamarkaana ay si toosa isugu afgartaan tilaabooyinka kala duwan ee la qaadayo hogaamiyaha somalilan muse biixi cabdi ayuuse garaadku sheegay inuusan diyaaru ahayn la hadlo islamarkaana uusan hadalkiisaba doonn garaad jaamac garaad cali ayaana qaatay goaan degdeg oo ah gebiahaamba in meesha uu ka saaro wax walba oo la xiriia wadahadal ula yeeso muse bii cabdi xubnahan madaxtooyadu markii ay ka dhaadhicin waayeen garaadkaislamarkan garaadkusicad uddy i muse bila adlo ay usheegeen arinta siciid cabdulahi deni ogaamiyaha dwla goboleedk punlan ayaana soo fargeliy wadahadalka garaad jaamac يسعيد عبد الله دنا يا وده هلا تقي قضاء وده هلا ين وحأو دون يسعيد إنه كوكن إنه الله الله مسبيح بس ماذا جرات كا يا واحد رسي وده هذا الكسعيد دني وكل جرات شامع جرات علي وده هذا الكودا أيانا قاتي كل واد هل يدور يا فرطن تقي قاء وده أنت هسعيد وحأو ود سهري إن أي وده هلا جرات شامع جرات علي يا مسبيح أو سجية إن مرء أو مغلوعتك جرات شامع جرات علي أو الله يب